allaha u naxariistay hal ruux ayaa ku geeriyooday laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo goor dhaweyd ka dhacay gudaha magaalada Burco laba gaari oo mid yahay nooca xamuulka qaada gaariga kalena uu yahay gaari iska rogo ah ayaa sababay dhimashada hal ruux halka ay ku dhaawacmeen laba kale dadkii ku dhaawacmay shilkaasi ayaa loo soo daadgureeyay dhanka isbitaalka weyn ee magaalada Burco khasaaraha ka dhashay shilkan ayaa wax ka weydiinay madaxa shaqaalaha isbitaalka weyn ee magaalada Burco illa allah wa inna ilayhi raji'un waxaa maanta ka dhacay magaalada Burco garoonka garoonka diyaaradda shil laba gaari isku galay iskarogayada yar iyo gaari andamayla waxaa ku geeriyooday alaab naxariiste nin baa ku geeriyooday laba qofna way ku dhaawacmeen ilaahay subxaana wa tacaala waxaana ka baryaynaa wixii ku geeriyooday in ilaahay jannadii naxariista ilaahay ka waraabiyo ehelkii uu ka geeriyooday samri iman allaha ka siiyo kuwa dhaawacana waxaan ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in ilaahay gacan caafimaad ilaahay mariyo si deg degana uga kiciyo mid baa dhaawaciisu madaxa wax ka qabaa oo culus yahay midina wuxuu ka qabaa lugaa feeraana uu ka cabalayaa imika hawshiisiibaa u socota in waxaa ku howlan isbitaalka guud ee Burco shaqaalihii iyo dhakhaatiirtiiba way ku howlayiin si wacanna hawsha way u socotaa toddobaadkii u dambeeyey waxaa kor u kacay dhimashada iyo dhaawacay sababaan shilalka gaadiidku kuwaasoo kusoo badanayay somaliland ilaa iyo hadda ma jirto wax war ay ka soo saartay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka arrintani cabdiraxmaan tirike telefishinka horyaal magaalada Burco